burti da yodayaasha beelaha habaryoonaysa oo fadhigood yahay magaalada burce ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ballaaran oo ay ku qabteen hotel cigaal oo ku yaala magaalada burco waxa ay ku tilmaameen in aan beelaha habaryoonaysa wax shir ah isku iman karin inta ka horeysa bay dhaheen doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland gurtidan beelaha habaryoonaysa oo u badnaa guddida fulinta ee gurtidaasi ayaa waxa ay wax lagu xumaado ku tilmaameen in shir ay iclaamiyeen kooxo iskood isku abaabulay kuwaasi oo aan ogolaanshiyo ka haysan bay dhaheen salaadiinta beesha habaryoonaysa iyo weliba gurtidooda oo iyagu ah bay dhaheen kuwa udub dhexaadka u ah in ay iclaamiyaan shirka beesha qodobadaasi iyo kuwo kalena iyagoo ka hadlaya waxaa ka mid ahaa هذا هو المكان الذي يجب أن يكون في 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 dawladda tashiir isugu baxday dabeytada gudahooda iska qabsatay ama ka buuxday ama ku kala jabtay waxa la wax ka liitaa intii ma jiraan gudoomiye internet ka bixin shirka waad ogolaateen ka gurti ahaan in haddana waxba diidin bal waxa diidin dadka wacde waxaanu diidnay waxa weeye iyada oo dawladdii hoose aan la gaarin oo xisbiyadii aanay kala bixin in beeshu isugu baxdo shir isugu baxdo dabeytan shirka gudahiisa ay xisbiyadu isku qabsadaan oo dabeytan si aanu kala nidhahno aanu garan weyno laysla kaaga jiiro oo dabeytan dadkuna uu kala raaco oo dabeytan fawdo iyo ceeb ay halkaa beesha u soo jiidato oo maxay ahayta beesha halkaa ku ceebado la yidhaha shir way shireen baa shiray sidaadeena waxaasaa ku dhaxayna la yidhaahdo oo nalagu sheekaysto taasaan aanu ku diidayna tobankaysimadaxay xili mayno laakiin annagu waxaanu sheegayna totalkayaga annagu ku hadlayna iyo kalsoonida aanu maxay ahaytay reerkayaga ka qabno iyo totalka aanu u hayno annagoo ka arrinayna waxaanu leenahay shirka aan dowladaha hoose ka dambaynin salaadiinta iyo guurtigu aanay wada iclaaminin heshiis lagu ahayn ma aha mid beesha qusooye waa mid kooxay iska leedahay guurtidan iyo odayaasha shirka jaraa'id ku qabtay magaalada burco ayaa waxa uu hadalkoodani daba socdaa warmurtiyaad ka soo baxay qaar ka tirsan salaadiinta beeshaasi oo ay ku tilmaameen in aan haba yaraatee wax shir ah la iskugu iman karin tan iyo inta ka horeysa golayaasha deegaanka cabdisattaar sabri tv-ga qaranka somaliland burco